waxa halkan ka taagan xaalad adag wadada laamiga ah waxa daadsan haradiga xoolahi loo gowracay udhiyada madaxa iyo caloosha looda ayaa halkan daadsan waa halka loo yaqaan Saybiano ee magaalada Muqdisho waxa isbedelay jawiga goobta dadka qaarkii ayaa xiran face mask dad iyagu la hadlay shabeelle ayaa sheegay in halkan ilaa wadada jidca kaaro halka wadadu ay ka gasho laamiga ay daadsan yihiin haradiga xoolaha la gowracay wali gaadiid waaweyn ayaa goobta lagu keenayaa halka goobtuna waa mid ka sii daraya oo xaalad caafimaad oo qatarteeda leh ayaa halkan ka soo socota qaar ka mid ah dadkii isticmaalayay wadada ayaa sheegay in aan loo adkeysan karin urka ka jira wadadan hilibka xoolihii loo gowracay udhiyada ayaa la kala iibsanayaa Saybiano maanta waxaa ka taagan dadka horta xagga amniga waa saxan yahay alxamdulillaah si wanaagsan ayaa magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda looga ciyay xogaa yaro waxaa jira nadaafadda xagga beledka oo mataqaanay dadkii ciidayay ayaa uu isku istaagaya waana nimo ilaahay marka waxaan rabnaa dadka maamulka iyo booliska iyo dadka nadaafaddu inay meeshaas ka soo gaaraan xagga cudurrada dadka nadaafadooda caafimaadka ayaa mataqaanahay ayaa wax noqonaya hadda waa soo maraysa waa la labaanaya gaari gaarta marka waxaan rabnaa in nadaafaddaas wax laga qabto sida kale waa nabad alxamdulilaah ciiddu waa ciid wanaagsan ogay nadaafaddaas oo meesha hilibkaas aan maslaxa lagu qorin oo ummadda cuni laheedaan loo diyaarin uneefka iyo layska gowraca layska soo tuuro iska rogaa lagu soo qaaday waddadiiyaa lagu soo yaacshay dammana aan xoolaha nadaafaddaasaas uma fiicna xagga caafimaadka xagga cunnimada xagga sadaqa hadday yihiinba intaba uma wanaagsana walaalkay waxaan rabaa saaki meeshan laba mar baan soo maray sidaan arkayay xoolo lo'ba halkaas lagu qalay isgooyska Saybiano dabcan waxaan arkayay wuskii iyo dhiiggii iyo hilibkii la cunayay isdhex daadsan midda koowaad horta intuu qashin ku jira cudur ku jira baa layidhi dabcan waxaan arkayay wiliba qashinkii iyo hilibkii oo isdhex qaatan lagu qalayo mid ka mida baan wareystay waxaan ku yidhi walaalkay wuu ii yeeray wuxuu yidhi kaale hilib iga gad waxaan ku yidhi walaalkay waa mahadsan tahay calaf baa la cunaa balse inta hilib inaan ka gato dooni maayo anigoo raba hilibka dabcan waxaan rajaynayaa dowladda waxaan ka rajaynayaa in goobo xoolahaas ummadda loo qalayo goobo u cayiman loo sameeyo si nadaafadda guud loo ilaaliyo meeshaan laamigan waxaa ummadda soomaaliyeed qaar ka mida baa u taagan inay maalin kasta nadaafiyaan ay u soo kacaan xuquuqdooda ay ka raadsadaan marka dabcan dowladda waxaan ka rajaynayaa in meel cayiman loo sameeyo shacabweynaha loo raaligelin looga dhigo xoolahaas qashinka lagu dhex qalaayo in la joojiyo si aan bakteriyo iyo dhase iyo wax aan looga helin hilibkana si nadiifa lagu qaato walaala horta xoolaha in la qalay waa arkaynay meesha nadaafad darro iyo waxaa ka jirto suxun nidaam la'aan maad teeda kale ta sadaqada haddii la bixina si nidaama xoolaha loo qalaa nidaamkaas markii xoolaha loo qalana qofka sadaqa wax loo siiya ma garad meeshaan nadaafad darraa ka jirto magaalada ursanka la qabsanayay uuskii iyo wasaqdii iyo lafihii wixii dhamaa meesha lagu daadiyey ilaahay amarkiis marka waa ciidda wax kala culays uma jiraan marka waxaan dowladda ku codsanaa inay meel nidaama la geeyo oo si nidaama loo qaybsho ciddii maskiinta oo loogu talagalay si nidaama loo siiyo waxaa ka dhalan kara wasaq feris iyo waxyaabaha cudurrada oo neefta waxyaaba badan dhibaato badan halkii ma karto dhibaatada magaalada aan ka jirto waxaa la leeyahay qofkii wax sadaqaysanaa dadka si fiican ha u siiyo dowladdii wax sadaqaynaysaana meel loogu talagalay oo magaalo ka baxsan oo loo doorto oo dadku u talagaale hadda laamiga lagu soo daajiy dukaanaa kasoo horjeedo qaaraa kasoo horjeedo waa meel la maraa magaalkii dhabaa lama mari karo uraa ka taagan marka waxaa la leeyahay sadaqadayaan laysaga dhiibin amniga yaa lagu dhiilin maamulka yaa lagu dhiilin dadkii yaa dhibaato loo soo jiidin dadkii yaa cudur loo soo jiidin ha la wanaajiyo sadaqada ha la wanaajiso dowladduna amnigu bas maaha ninka wax dilaaya maarata haye sheeg ka wax qaada amni ilaal dadka caafimaadkooda waa in la ilaaliyo nadaafad in la ilaaliya fiican nadaafad haddii la ilaalinna cudur aa imaanaya qashin intuu kuu jira cudurna kuu jira ay dhahda soomaalida marka xoolaha in wadooyinka laiskaga qalqalo waa wax aad aana ugu xunnaha waa wadooyinkiina oo bilixda dadkii ilaalin lahay oo maanta hadday oo qashinkii iyo xoolihii meesha keenaan dhibaato weyn waaye dadka waxaa laga rabi inta dowlad la gaarin dadka xitaa waxaa laga rabi in ayaga dad wax garadaa jiro in ay meel gooni ah lagu qasho dowladdana arrintaas inay wax ka qabataa rajaynaynaa sababtoo ah wadooyinkan maalin walba waa la nadiifiyaa gaariyay u soo diraan dowladda marka haddii loo laiskaga qalmaalaa yacni eh dadkiina wadadii ma mari karaan marka laami waa meeshaan meeshii oo lagu kalgaran lahaa caasimadda
إننا نضيف صنطها إنك لو فروح الميش كليه موجينس وميش اللامي واي هذه لو تحضيري واي لواتها إمانا سعودرنا وقدرنا الميش دولد هوسي إيا حمر أيا دور جيرغو أنا كسو سارتي نظام كود حياد عيد عرفو لكن ما نقول مدلوهو غان سمي زكري أحمد موسى تيفيق شبالله مقدشو.